qaramada midoobay ayaa ka digaysa in Yemen ay ku fool leedahay gaajadii ugu xumayd ee dunidu ay aragto qarnigan. Waxaana hay'addu ay sheegtay in beesha caalamku ay tahay in ay isceebsato sida ay ugu fashilantay ka hortagidda macluusha ka jirta waddanka Yemen. Waxaana ay sheegaysaa in 13 milyan in lagu qiyaasay oo qof oo dadka waddanka Yemen ah ay halis ugu jiraan macluul. Qaramada midoobo sidoo kale waxa ay sheegtay ugu yaraan 10,000 oo qof in lagu dilay dagaalka Yemen, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen oo guryahoodii ay ka qaxeen. Dagaalka sokeeye ee waddanka Yemen waxa uu bilowday 3 sano ka hor markii kooxaha mucaaradka ee Xuutiyiintu oo Iiraan ay taageerto ay markaasi ay dagaalada bilaabeen oo ay qabsadeen badi waddanka oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Sanaa. Sacuudi Carabiya oo hub ka helaysa waddamada reer galbeedka sida Maraykanka, UK iyo Faransiiska ayaa duqeyn dhinaca cirka isticmaalaysay, shidadkana go'doomisay iyadoo caawinaysa dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Aisha Afrax ayaa inooga faahfaahinaysa warbixintan. Digniin sawiran naxdin leh ayaa ku jira. Magaalada Sanca waxay soo jirtay waqti ka badan 2,500 oo sano. Taariikhdeeduse dhiig badan ayay leedahay. Iyadoo dagaalo badani ay ka dhaceen magaaladan, dagaalkan hadda socda ayaa waxyeelayn ba'an ku haya malaayiin Yemeniyiin ah. Hooyadan, sidii hooyooyin kale ee ku nool Sanca, ayay u baqaysaa ilmaheeda. Montib waa 2 jeer, waxaana sidan u galay baahida ba'an ee ka jirta dalka Yemen. Sariir kale, dhakhaatiirtu waxay rabaan inaan aragno canug kale. Magaciisu waa Baasim. Ayeeyadiis ayaa inooga sheekaysay dhibaatooyinka jira. Iyada nafsadeedu waa laf iyo maqaar. Baasim wuxuu ku dhashay waddanka ugu faqraysan gacanka carabta, laakiin dagaalka ayaa aad uga sii daray dhibaatooyinkii hore. Hadda lacagta Yemen aad ayay u qiimo jabtay. Qiimaha raashinkana waa ay 2 jibaarmeen. Xalka kaliya ee dhibaatooyinka lagaga bixi karo waa in dagaalka la joojiyo. Wax kasta way hagaagayaan taa kadib. Ma isleedahay waa la joojin doonaa? Aniga ahaan maya. Qaramada midoobay ayaa sheegaysa in haddii uu dagaalku sii socdo, bilo gudahood ee Yemen ku wajihi doonta abaar daran. Waxaan u malaynayaa in badankeennu ay aaminsanaayeen marka uu qarniga 21-aad bilowday in aanan la arki doonin abaartii ka dhacday Itoobiya iyo Bangladesh. Waxaan aaminsanayn in ay taasi dhici doonin mar dambe, laakiin run ahaantii Yemen tabtaas ayay ku sii socotaa. Haddii ay gaajada ka badbaadaan, duqeynta cirka ee kaga imaanaysa Sacuudiga iyo xulafadiisa ayaysan ka badbaadaynin. Fu'aad ayaa ka badbaaday weerar duqeyna habeen hore. Lug ayuu ku waayey, waxaana laga yaabaa in labadiisa gacmood laga gooyo. Wuxuu noo sheegay inuu ku dhex jiray isbitaalka Xudeyda isagoo daaweynaya bukaanka marka duqeyntu dhacday. Fu'aad ma ahan dagaalyahan, waa kalkaaliye caafimaad. Shaqaalahan ayaana sheegaya in duqeymuhu ay keliya ku dhacaan dadka rayidka ah, waxaana ay wadeen tirakoob inta uu dagaalku soo socday. Maxamed wuxuu sheegay in loo keenay dhaawac gaaraya 800 ilaa 900 oo qof, 200 ilaa 300 ka mid ahna waa ay dhinteen. Yemen dagaalka ka socda waa dagaal la ilaaway, laakiin 3 sanadood kadib dad badan oo halkan jooga waxa ay leeyihiin lama ilaawin, waa la inkiray ee waa la iska indha tiray.